السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الرحمن كفر علينا هيدين كهادو أخيار تشرف طبلا أكحرا مقالدا ينهو دا سوق لينو سدحنين وحلقي هوري مركا لوغوريا قبر أي قبر دا سيهابين كوباد بقرا شابكا أي كلاكل مجرتي عليس إسلامر كان أي دريم مجرتي داقا حانونا مدقوه أي دلاعي جرين digbax badan uu dhici jiray jirkaduna dhulka aanu qaban jirin isla markaana subaxii la baanan jiray ama la dhay jiray ama la ilaalin jiray subaxii guriga laga soo qaadi jiray iyadoo aad u tabcaana ama baralaatiya ama marka xalayta dhibtii iyo rafaadkii ay gashay ay kici kari weyday saddexdani ayaynu doonaynaa muqaalkan inaynu isku xasuusino saddexdani waxay ma yahayn generationka ama dadkan dhalinyarta dambe ee warageenii hore waxaanu muqaalku u salka ku hayaa dhaqankeenii hore ragu qaabka ay ahaayeen saddexdani waxay ahaayeen ninka doobka iyo ninka durgalka iyo ninka tuweynka saddexdaas ayaynu doonaynaa insha Allah inaan si kooban ugu sharaxno ninka doobka doobkan ninka istiraaxay ee iskaraacay ee gacanta iskala taalay isagaan weligii guursan maqaarka loo ordaayo ama loo orgaayo walafka yar ee daciifka ee maalin kasta cabanaya ee la gabadhiiban bigra jabin kari waayay biyihii baa iga imanaya maalin kasta sariirta ka cabanaya maahayn nin dooba buu ahaa oo haddii gabadha u gacanta ku dhigo kaga dhawaajinaya ninkaas waa laga dambayn jiray ninka kale waa ninka duurgalka waa ninka isagu xaaska guursaday laakiin inta badan geela iyo meelaha duurka ku nool waa xaas leh laakiin xaaskiisa aanu ku badnayn oo duurku u badan yahay geelaasuu iska xirgaynayaa geelaasuu raacayaa isagoo xaasla xaaska marka uu uureeyo ayuu ka tagayaa ninkaasina isagoo sidaasoo xaasla haddii gabadh loo guuriyo dhaguhu dilaacin jiray gabadhaana baralaati ahaan buu uga tagi jiray oo awooddiisa raganimada ayaa saajid ahayn ninka ugu dambeeya waa ninka isaguna tuweynka waa ninka inta badan aadka ugu noolaan jiray oonta xoolaha sida hilbaha geela caanaha geela oonta xoolaha subaga xoolaha dadkaas raggaasina gooni bay ka ahaayeen dadku asal ahaanba dadka qaar waa hilib cun qaarna cuntooyinka kale u badan yihiin ninka duweynka ahee marmarka waa ninka oonta xoolaha ku noolaan jiray saddexdaa nin si kasta xataa haddii ay weynaadaan oo ay xaasas badan yeeshaan waxay ahaan jireen kuwo aan weligood iyo allahood laga soo caben gogosha haddaba fadlan isilaali oo aad ahaatin mid ku guulaysta kulanka gogosha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu